waxyaalaha min aan kasoo jeednaanay oo waxbanwaxban keenu muxuu ahaa ka qaad waxsida sida iyo waasida waxa yar muxaado brr waa naa toorna maxaa naga qaasa com war caruurta kale aliya xajaaj war meesha masaaricada isku da aadu masaarica kaso isku daawada wax war kaygii yaraa balaayada aana meyna maal walba xaafado bil kasoo xada allah war bibays jireen war kala qabta uruurni maalinyi war maa nooka waa balaayo dhahay abbahaban ku sheegay naga tag maalin maahageed leeda war walaa xukan badanay ma kusii daaba isku daawa imika kuwakaas bal isa ayagna waxaad ka gurtaad leeda soo wariya ku dhufo gudgudmal mar kale war hadal wakaa maxaad leeda wakaas xaad ka tiri kucli kucli dhag kusii war waxaasa maa kata stop haftan haftan fadhiisa bal aan ku rushaayaniyo idi biyaha waxaa u qadaynaa bal maxaad u gasbaayay balaaga gaban baatay calooshaada yar wax briiska kuusiya wax kale maha maalin ka dhaa maalin kasaad aad ku taagsaan laad ka xitaa feerka hoose caloosha caloosha kadib briiska kaasu ku guraayo waraan meesha iska eeg bal maa meesha kawaya waay warkaa yar muxuu iska eeg meesha baashun yihi horeyaa ku dilay hadla hoysa waa noo sheeg farda ku fiiqanayna keen soo taabsii kan shaarbaab iyaar talo eeg hor samaysayba sugad ugu eeg bal waxaan ku sameeyo aalma adigana arwa jeriga xabada waarna kan waa iska tegaynaa wey istaag wariyaa tan lagu kala bixi maayaan ku ihi baayare gaan baa ku dilay iska eli baan ku ihi socod mari banaanka isuge bah inaa roodna qabata waa iska cadida aniga dhib malaynaa haddii keegee laga adkaada adaan ku tumaya baalchuunyi gaabanay warniyu kaa yara dhibto badan baan meel kasay gelinaynayo allah warbilaaya dhiidnayga imin maayo dhiid ah ni waxanyaaga iminka feeraa weyn warwa kaka yara wax tumay ka qabo ka qabo istaag kow laba saddex dhidhiid kaa yara u oo kaa badiyana naadi iska kidahan aalad kaa yaraa madax wey anagu ku salaam allah kaygi yaraaba la tumay hayaay waxaad ka gurtaad leeday iskaaga wariya ku kala yaaco meesha lagu kala yaaco soo soo wariya soo baxa askariga bu iskaag meesha alla inaad iska keenta gas warnaa berigay yiraahda tomaan jeri baa daawan jeclo wadnahawd anaar iska keenta warna aan xagi rabtaa warimba qaba gas allalalalaba bismillaahi raxmaan kaasoo gu dhici lahaa gas axkaru caraaibka alla inaad iska keenta allah bismillaahi war waxa bismillaahi ruux maqul macaad buu kasoo haray bismillaahi raxmaan alla bismilah alla wihaya alla wihaya lanaan iska kitaanaaramayn wiyatul alla ayaa alla xaliimaa timi alla walaal ma naxaa ku maroodi walaal e walaal inanka ka daa jacaylkaagii horaan ahay maanta jacaylkaygii horeed ku baasatay baajuunyi gaabane alla kaawa maanta mar baad iman gaadhay warna naxaan ku maroodi walaal iskala heshiyey war udhib gacantaada udhib hadday kala warudhib gacantaada xaarkale hagaygudu baajuunyiga naxaanow anigu jacaylkaaga maan ahay ninka gacanta udhiibo la heshiyey keen gacanta gaabane ho inaadeen marka hore waa anigu intaasu meel rabeeadunba ilaa maantai qasbayna waa iska wey sharaxta imanka iska yaa balexta imanka imanka naga xilaya alla inaada madaraad xilina madaxaasan ka jirna wax war waa iska weya waxay tahay war gaabanoo dee ninka iska celi waa anigaa ku jeediya anigu maalin kala wax kuu qaban maaya haddii kale ari mi kalori war waxay kana wiigeela dhagaxii soo qalba dhabanka iga dhugan kul wariya dhunko dhabanka iga dhunkan kul anaad ugu leedan kale dhug ho anigaad ilee dhunko ho bariiska anagaa dhug ho wariya kibka anaad ilaa maanta isku hewl walaysay ho maganaagtaasay arkaysa dhuf ku dhufo